taasu ifbaxnay xilliganu fikradda nuxurkeeda idin dhadhansiinay markaanu idin sawirnay aragtida guud ee qaaradeena afrika iyo caalamkaba waxaynu ku xirannay insaanka iyo nolosha codkayagu wuxuu u taagan yahay dhisidda garaadkiina cilmiyeed iyo kor u qaadista ogaalkiina qofeed nagala soco mawjada dhererkeedu yahay 95.3 FM raadiyo afrika xog iyo aqoon aan kala joogsi lahayn.